السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بصحابتي دقارقة ملك استوكتش وغان دافع عالم كوان سلام يحب سلام السلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب صاحب دقال الساكنة وحن دين وذا سوغانتي تحاني هيد بالكي نوغسي سعطة سوغانتي دو ووعي قتهاجن ايو ووعي قتهاجن وم بيكاه الله يساء ايو وعدي وعدي ايو وعي قتهاجن ساكنة هدان لبقى وعي وعدي قايدين سوقبته وحويان مره دي وحشاك تايد برشدة وحن كغري بيسو وحونا سنو وشو بيسو وعدي مركا لبدا قبيا ساكن دي سوق وانتونا متهاريب تا مقاط كام بالودام محمدين شاقاي مقبيا لدا وحلا وحو حنو رمان كو هادالي برسي ساك وحن دوخي سسينا يا دو ساك يدين طلبية قبيا دا لبدا عاني دي سوق وانتونا صاحب كي مصطفى اسماعيل ومرو لبا كامرة دي سنا يدين كو هولان و يساقو ان كابدان انت اي مهدو الانيسان يدين كابدان انا ومهدو الانيسان مصطفى ساك اللي بدي بدون لا يتسوق صاحبه صاحي وحن سو قبلنا دليرتا ما اصحاب تقاليقا ان قويدي ها تهريبتا اي قادك تهريبتا اي قادك ابسلتو واسدا ومصطفى يدين شاقي وانا قوة قنع دون تنبان ومالين ايا انا قد بدين كسودنا قويدي نوع ولن يدين كتربة حدا يتعال كتايا هدي اهري ميكلا بشوية تهي لما انتو دا يدين رسيسين شوانا بوح بوحان يدين وقا شوانا بوح مركا لقا يما دو قويدا سي وحن كلو يدين ورا وحن كلو يدين ورا ايا قنا ارهما بدنا وان دبدين كسو شي بدون aan barnaamijyada Yurub la yaababka Yurub oo aan idin ka diyaariyay barnaamij dhan oo dhamaa istaran isagana waqal aas ku qoran oo isagana aad loo doontaan gabayga hadaan idin bilaabo labadii gabay waxaan ku horanayaa qaadka qaada gabaygan anigoo yar baan qayban u xurkeedee warwow qumay qamaan iyo saraan qala tarkoodiye qamaantaada rusqa iyo luuqa ilaagu dhehay qalanjada mugeedii qabtiyo inaan ka qayrkeeda والغام دايم ولا يقين غيرين عندي قرور حن مركان قريب وقوست يا ادمي هدو سقلبت قد ليه لقو قابو بيو ومو قبنا ذاتير يوقي معيد يلو وحبا ذنبان قصاري كتيري قوم ميو عيلي وحبا ذنبان سقال ميوك بقارو صحراي اني قون قدين بانين بادن كوكو قلدناي ورقايا وحي كدلال لقا قشفاي qandaliyo nimaad qaadatay baa kugu jira qole maqa jiro ninkii kula qoslaa qana lala magye qadhaadhiyo haddii aan macan qabno kugu doono waan inaan lilaga qustay iyo qeyrkay la halmaalo waa inaan qalbiga ka jara qudho ninkaagi qurbajooga nimankii ahaa qayra kaa dhige oo qarada hargeysi iyo berbera laga qaboynayo qorulugu dahawdka xigti iyo qararha loo diriyo والقران نغارد متغو قرح سيدي سيه هيا شانكي لغو قبتها لغو قصصاي قصيرا هذين لغو سرغا وامد غالبا واتي قروشكو بحين قارو داشداي غيغباي كسيد دينيان قائصو مراي اميكات قريش موديسا قروح دارده دي قلوب تنبو كي القوم كي كهدوب قصنا ديدي سومالي وين قادي كاليقيه qandaraas ninku guibsadaa daba qoslaysaane qamrigiyo hadduu maysarkii qatale yahay bal qiyaasa mansada waxba laga qoolaya nin kastoo qab weynaa markuu qadadii soo waayey qayladii caruurtiiyo markay gabadhu qaaraysay qolkoo laga xidhiya baa ku sheegay qaatuf baa tahay ima qabo qasiis weeye bay ku qancinaysaay haddii aan qalloo ku hadlayoon qadam ka seegayo warmantay dad wada qiimaliyo qarama joogane qudho kaagooda kaagaroon hadalka qarki halkaasaan dhigay dem haddii aan tixidi taariibka halka kasiikale dem ku siyaata halkaasay cuskatay tii taariibka hadda halkaadi ka sii raaciyo wax weeyaan iyadoona sida weyan taada gabay beriya hanwaanigii taakada u dhigaye wartaarkiiyo wargeyskiiyo markay tawsi hadi weyday tiiraan yadii baan isidhi tabaca wanahe taariibiyo dadkii waxay galeen tacbiir oo dhoofe taladiiyo wax sheegiyo intii tayda igu raada turxaan way ka dheeraanaysaa taagano badan tabaala barbaartii heliyo tuunka naafeeyey faalin way barteen iyo waxay tamar ku yeeshaane tallaabada wadkay ugu qornay tigsa reer yurub tiradii khasaartiiyo intii toobiyaha seegtay tobanaan kuno ruux markuu taxanihii gaadhay wartiin bade iyo xaskiiyo tuki tuba ku quro talyaaniga la sheegayo kuwii tuurta hore gaadhay turaabkiiyo dhulkii laga jaraa tahanka dhiraye taxaabka iyo jeelkay galeen tacajab weya
taajirnimo ku haystay ba toogsi loo diray wartaageera buuxdiyaano taliska dhowray togdheer waanigii maalin un tooka soo idhi tilmaantii waxaan odhan lahaa tiina aamina ee tilmaantii waxaan odhan lahaa tiina aamina haddii aan halkaa kaga soo gudbo tixdii iyaduna taariibkana asxaabta daqaaliga waxaan ugu bashaarinayaa mar kasta inay baxda youtubeka balbalaashi midio production baseka youtubekana kula nagala socon doonaan waxaan kale u sheegayaa asxaabtii daqaaliga anigoo wada jeclay dhammaantiin waana idin soo dhaweynayaa meel kastaad joogtaan waxa kale oo aan saaxiibo daqaali idinku bashaarinayaa dhammaantiin inaan idiin soo wado dhowr iyo tobanka qodob ee aan idiin sheegayay iminkii aan lahaa yurbaandi ka diyaariyay qalinka cad ku qoran iyadana aan barnaamij dhanka ka diyaariyay waxaan kaloo idiin soo wadaa sugaantii qaybaheedii kala duwanaayo ana cidba taaban jacayladii sida hergabku dadka ku dhacay jacaylku intaa waan ka gabiyayay maba taaban baa waxa weeyaan maalin kasta qof uun dee magaramaysa jacaylka cabanaya waynu sarkayni intaynu barnaamijka mid lawada ku kulmi doono anigo oo ku hawlan arrimihiina saaxiibka mustafa ismaaciil oo isna ku hawlan kamaradda iyo arrimihiina siduu idinkasoo gudbin lahaa waxaan idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.